مرشح الليبان محمد الجامع ديمبيل بلاكي وكمدا مرشحين تاو ترتما يقولها وكيلة دا سومالي لان قبل كتوكدر يكا شرحان حسبيقا تلادا دالك سومالي لان هيا كلمية هيا سوين لوغو سودوية مقالة دا بروعية حرون تا قبل كتوكدر سودوين تا مرشح الليبان محمد الجامع ديمبيل هيا وحاكا قيب غاتي عقال وحقارد هاوين يدن يرو مرشح الليبان محمد الجامع ديمبيل وهو تيل إشا بروعية مقالة دا بروعوكا قيب غالي مناسبة سوين لو سو agaasime oo lagu shaacinayay isaga iyo saddex murashaxo kale ayaa ka mahadnaqay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay aan ilaaba mahadle aan ma sha Allah maanta waxaan soo gaarnay magaalada Burco ilaahay si nabad ah ugu keenay ma sha Allah waxaan imminka ka qayb galayna shirkii ee lagu shaacinayay murashaxnimada daahir galbeed ardayga daahir galbeed aan imminkana aanu soo diyaarinayno ka qayb galka shirka aan waan dhamaan wayn salaamaya inta taageerayaasha reer Tuqdheer oo dhan iyo reer Burco oo dhan waan salaamaya aan waxaan kaloo mid u salaamaya nimankii ka shaqeeyay xafladan aan qiimaha qayaha leh aad baan ayagana u salaamaya waxaan kaloo aad u salaamaya aan gudiga qaban qaabada aan xildhibaanimadeeda waan u mahadcelinayaa shaqadii wacneed ee qabteen waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobnimo jaamac Salebaan Umar Bulsha TV magaalada Burco moogtahay macmeel in shirkadda Somtel ay ku dafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile telegado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidheen lambarka gaaban ee 333